shirkadda Nokia waxay soo bandhigtay mobilkeeda casriga ah ee 2.2 kaasoo la filayo inuu noqdo mid suuqyada si aad ah ugu tartama dhanka mobilada smartphoneska ee hadda dadku ay aadka u xiiseynayaan. Mobilkan ayaa waxa uu wataa shaashad qiyaasteedu ay tahay 5.71 inji waxaana uu buuxinayaa badka ay indhaha ku qabanayaan marka laga reebo duleelo yaryar oo kaamirada loogu talagalay. sidaas oo kale waxa uu leeyahay kaamiro afka hore ah oo qiyaasteedu ay tahay 5 megapixel aalada garashada wajiga iyo kaamiro aasaasi ah oo 13 megapixel ah. waxa uu wataa CPU oo frequency-giisu yahay 2.2 RAM-kiisuna waa 2 ilaa 3 GB. bateriga qaadkiisu waxa uu yahay 3000 oo mAh iyadoo oo nidaamka uu ku shaqeynayo uu yahay Android One. sicirka nusqada wadata memory-ga 2 ilaa 32 GB ee mobilkan qiimihiisu waxa la kala iibsanayaa $100 oo qura, halka nusqada wadata memory-ga 3/64 GB uu sicirkiisu guud ahaan adduunka iminka uu ka yahay $115 oo qura.